السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أول أكسن داود يلمل ولباد جوغ تامبا قضى بداد ورركناكم أغلي دونتان وحاكم ذا جمهاد دا أولاي حرين تشعب كأرميا يا كودو وغضي هذا السوين ونحيي دولادا فضرال كإثوبيا جمهاد أولا يا شكت دقال كا تكري قال وقاد إن قبل بحلا كقاد نيسو عيدا مضادونا يو ديار سيهين إن قرب سيان قاشان بورتو دا تكري قا حقاقا تكري قا يا أولا يا مددير دقال كا لقل جرو أبي أحمد كوضا مديسنا يدو حاد أولا يا مركا قرشين يسو إن كدقال انتا قداها قبل كا تكري قا حزبيدا معارض كدلك إثيوبيا يا جودة هم بعمر يدقال ككس عنا يا قلبت كستي يدول الدقان كصومالي دا يا ضي حزبيدا معارض كأي جوبا قين دول دا فدرال كإثيوبيا سيد حد حادنا هنا وقيب قادت الدقال ككس عنا يا هالك سيدي ككوبنا يا قلبت كقبل كستينا حلوار لقى جارو sidoo kale qoomiyadda canfarta ayaa si weyn u cambaareysay ciidamada aliyu booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayadoo canfartu ay ku hanjabeen inay si wada jir ah ula dagaalami doonaan dowlad deegaanka Soomaalida sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo maanta ka warbixiyay xaaladda guud ee dalka Ethiopia ayaa ku sheegay dagaalka ka soconaya gobolka City inuu yahay dagaal u dhaxeeya canfarta iyo ciisa oo qayb ka mid ah Soomaalida ha ciisa oo qabiil ka mid ah qabiilada Soomaalida ayuu Abi Axmed ku tilmaamay inay dagaal kula jiraan canfarta sida la wada ogsoon yahay ba ha qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha dalka Ethiopia ayaa arintaasi si weyn uga cadeysiisay boqolaal ka tirsan siyaasiinta Soomaalida ee deegaanka Soomaalida qodob badasi iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegay haddaynu ugu galo wararkeenii oo faahfaahsan dagaalyahanada oola ee ka dharaaqa gobolka Oromada ayaa ku dhawaaqay inay si weyn uga qayb qaadanayaan duulaanka ku socda xogaga Tigrayga ee sida wada jirka looga diyaarinayo dalweynaha Ethiopia jamhada ola u hoganka u haya jaal maru ayaa sheegay ciidamada ola ee dagaalyahanada ka dharaaqa gobolka Oromada inayna marnana meel ay kaga haaraan ayna jirin gaashaan buurtooda TPLF iyagoo sheegay xogaga Tigrayga inay muddo dheer caawinayeen gobolka Oromada ama dagaalyahanada ola olana ay hadda u diyaarsan tahay inay ciidamadeeda u daabusho waqooyiga Ethiopia dagaalka qoomiyadda Tigrayga lagu la jiro ayaa muddo dheer ka soconaya gobolka Tigrayga iyadoo dawladda Ethiopia iyo xogaga Tigrayga lagu waday dhawaan wadahadal uga furmay dalka dibadiisa gabi ahaanba la isku afgaran waayay qaabka loo galayo wadahadalka lagu soo afjaraya dagaalka ka soconaya waqooyiga Ethiopia hase yeeshee xogaga Tigrayga ayaa ka doorbiday inay dagaal la galaan dawladda Ethiopia intii ay qaadan lahaayeen xagga nabadda ama dowladda Ethiopia oo ku xidhay wadahadalka TPLF lala galayo in shuruud la'aan ay kaga soo qayb galaan wadahadalkaasi gabi ahaanna gobolka Tigrayga nabadda lagu soo dabaalo kadibna laga wada hadlo wixii siyaasada ee xogaga Tigrayga way kaga qayb qaadan karaan dalweynaha Ethiopia ayadoo dowladda Ethiopia dagaalka ay qaaday hadda laga baqayo inuu dhabar jab weey ku keeno ayadoo Tigrayga ay hadda haystaan ciidamo la sheegay inay aad u tiro badan yihiin oo laga keenay dalka Sudan oo ah dhalinyaradii dhawaan u qaxday waqtigii weerarka xoogan lagu qaaday waqooyiga Tigrayga ama magaalada Mekele dhalinyaradii ka talowday xuduudda Sudan iyo Ethiopia oo markala tababar intay ku soo qaateen gudaha dalka Sudan ku soo laabtay gobolkooda ayaa hadda u diyaarsan ba la yiri inay dagaal xoogan la galaan dowladda Ethiopia sidoo kale dowladda Ethiopia ayaa garabkeeda waxaa ka baxay saaxiib aad u ballaaran sida dalka Eritrea iyo dalal badan oo xagga hawada ka caawin jiray militariga dalka Ethiopia ayaa hadda gabi ahaanba meesha ka maqan ayuu Dr. Abiy Axmed dagaalka hadda u qaaday
oo number 1 ka dhiganaya xogaga axmaarada ee waayada u dambeeyay ku hanjabayay inay gobolka Tigray awood u leeyihiin inay gabi ahaanba qabsadaan. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee dalka Ethiopia oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia ayaa si weyn u cambaareeyay dagaalka ka soconaya galbeedka city ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiyada ugu tunka weyn OFC, OLLF iyo xisbiyada u tira badan oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee dalka Ethiopia ayaa dowladda Ethiopia u soo jeediyay inay dagaalka ka soconaya galbeedka city ee u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida ee LU booliska iyo ciidamada canfarta ee gaarka inay dowladdu dhex gasho halkaana ay geyso militariga dalka Ethiopia. Dowladda Ethiopiana ay dhexdhexaad ka noqonayso colaadda u dhexeysa Soomaalida iyo canfarta. Soomaalida canfarta muddo dheer waxa uu dhexiyay dagaal aan xal laga gaarin, hase yeeshee uu dhiig badan ku daatay dagaalkaas oo khasaare iyo barakac iyo burbur weyn ka geystay deegaanada lagu dagaalamayo ee degmooyinka Garbaciise, Candhuufa, Cadeyto, iyadoo deegaanadaasi sanadyo badan uu dagaal ka soconayo. Qoomiyadda canfartu ay sheeganaysaa inay deegaanadaas uu dhul canfareed yahay, hase yeeshee qoomiyadda Soomaalida ayaa si wada jir ah ula dagaalamaysa canfarta si dhulkaas ay ku taalo wada mareen isku xidha dalalka Ethiopia iyo Djibouti oo ah goobaha sida weyn loogu haradamayo. Sidoo kale shacabka gobolka canfarta ayaa si weyn uga soo horjeestay ciidamada deegaanka Soomaalida in sida weyn loogu soo daabulayo xuduudda canfarta ee la rabay inay deegaanada ay dhowaan canfartu qabsatay inay dib uga saaraan si loogu celiyo bulshadii sida weyn uga soo qaxday dhulkaasi ama maleeshiyaadka canfartu ay soo barakiciyeen. Canfarta ayaa ku hanjabtay inay dagaal xoogan ku qaadi doonta ciidanka deegaanka ayna dagaal ula geli doonto iyagoo dowladda Ethiopia ugu baaqay inay soo farageliso waxa ay ugu yeedhay canfartu dagaal lagaga soo qaaday dhanka shanta Soomaaliyeed. Waxa loo yaqaano ay ku sheegeen Soomaalidu guud ahaanba dagaalka inay soo wada galeen iyagoo meesha ka saaray inuu deegaanka Soomaalidu kaliya uu dagaalka ku jiro. Qodobreedkeena ugu dambeeyay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay xaaladda guud ee dalka Ethiopia inay aad u fiican tahay, inkastoo uu sheegay inay dagaalo jiraan u dhexeeya Soomaalida iyo canfarta. Isagoo ka hadlaya weerarka lagu qaaday Tigrayga, ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa sheegay dagaalka ka soconaya gobolka city inuu u dhexeeya canfarta iyo waxa ugu yeedhay qoomiyadda Ciise, hase yeeshee arrintaasi ayaa si weyn waxaana jisay siyaasiyiin aad u tira badan oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda. Tan iyo kulanti dambe wacan. Salaamu Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.